aejinn aaisbuucii hore ayagu meel meriyey gargaarka tamarta iyo sidoo kale guryaha oo lagu caawinayo dadka ayagu degangobyagoo welibaiaarigani waxa saxixay duda janet millis waxaana loo diri doonaa ilaa afar oo iyo oton dolar oo jeg ah kuwa ku dhawaad hal milyan oo qof oo ayagu kunoolm haddaba jagaga waxa loogu talagalay in wax looga qabto qarashka saliidda kululeyaha kol iyo sido kale arrimaha la xidhiidra xaga korontada haddaba jegaga waxa lo diri doonaa dadka ayagu sameya ama ay soo gasho lacagta ka yar waa shaksiga lacagta ka yar bool kun oo dolar waa sanadkii iyosidoo kale dadka ayagu lamaanaha ah oo ayagu sameya in ka yar aba boo oo kun oo dolar sanadkii haddaba jegaga ayaa imaanayaa ama lasoo diri doonaa ama soo gaari doona guryihiina wbihadhammaadedhadalidm qodobka kale da u gudbo duuda janed milis ayaa loo dhaariyey xafiiskeeda markii labaad isbuucii hore waxayna sidoo kale ayadu kudbadeyda ku sheegtay ahmiyadda afarta sano ee soo socota in ay weliba ahmiyaddaasi ay ka mid noqon doonaan haddaba wax kaqabashada arrimaha imiaisbeddelka cimilada gurya la'aanta gobolka ka jirta iyo sidoo kale dilka ay sababto waa daroogada sida aadka ah maolaxooliga loo qaato haddaba milis oo ah ayadu xisbiga demokraadiga ayaa bilaabmaysa shaqadeeda ayadoo weliba xisbigeedu uu ku xoogan yahay labada aqal ee sharci dejinta taasoo weliba ka caawin kartaa inay hirgeliso siyaasadaheeda sanadii hore milis waxay isku dhaceen waa isla xisbigeeda dad ka tirsan sida arrimaha uaaaaan gooiyiladdadkaayagumar haddaan u da gudbo ka ka Hadda qodobka kale madaxweyne jo baiden ayaa soo saaray sharciyo cusubtaasoo weliba ku adkaynaysa dadka qaar inay ayagu magengelyo ka raadsan karaan xuduudka koonfureed ee waa isla dalkani maraykanka sidoo kale sii ballaarinaya qaabka loo dalban karo magangelyada ayadoo qofka uu weliba joogo waa banaankadalkanmaddayak kasoo jeeda dalalka kale ah negaragua venezuela cuba iyo sidoo kale heyti ma loo ogolaa inay ayagu magangelyo ka soo dalbadaan markay imaadaan xuduudka haddaba taas beddelkeeda maamulka bidan ayaa ku dhiirigelinaya dadka inay magangelyo ka soo dalbadaan ayagoo weliba waddankooda jooga ayagoo isticmaalaya qaabka loo yaqaano c d p haddaba qolada mayne ee loo yaqaano ilab ayaa dhaleeceysay sharcigan waxayna sheegeen in ay wax u dhimayso sharciga dalbashada megengelyada waxayna ku qasbi kartaa dadka inay wadooyinka ama waddooyin halisa usoo maraan ayaa la leeyahay imaanshaha dalkanii haddaba gudbo qodobka ugu dambeeyo armashruucyo gurye ah ayaa konfurta mayn ka socda kuwaasoo loogu weliba loogu den leeyahay gurisiinta dadka ayagu soo galootiga ahii haddaba mashruuca ka bilaabmaya wa isla magaaladaasi branswick ayaa abuuraya lixdan qayb oo la dijiyo dadka megengelyadoonka ahi qarashka ku baxaya keridan waxaa bixin doona maamulka guryaha ee islagobolkanmyn haddaba koonfurta porland sidoo kale qayb oton iyo labo ah ayaa diyaar noqon doonta dhammaadka waalimineu jirno haddaba iminka boqolaal megengelyadoon ahi ayaa ku nool meelaha gaarka ah una badan inta badan koonfurta waa ilmagaladaniolann waa isku xirka main ubli waadku mahadsantaay asocodka anigoo cabdiiftinyaa idiinsii socodsiinayey tan isbuuc dambe intaanku kulmidoonobarnaamij xiisbadan waxaan idinkaga tegayaa anigo idinleh kula dambe oo xiis leh isku xirka wararka ee main public waxay iskaashi la samaysay kooxaha ayagu kala duwan ee ku nool ama joogaha gobolka new main sida ay uga go'an tahay sii fidida akhbaaraadka iyo e so sidoo kale warbiximaha dhammaan dadka ay e kusayso wahansigara Sigara Umad El Nena, Kolada, Maine Immigrants Rights Coalition, Present Maine, East Lokale Bulsheda, Ayugu Congo Y Angola, Amajumbo Africa, Catholic Charities of Maine East Lokale, Greater Portland Immigrant Welcome Center, Portland Adult Education, is Portland City Office of Economic Opportunity, Prosperity Maine, Waha Slokale Jira, Maine Health Access Foundation.

main public news connect waxaa suuro geliyey co iyo batricia un kuwaasoo ay ka go'an tahay inay isu xiraan dhaqamada bulshooyinka kala duwan untus nmainhousen waa guri raaxo gurigu waa furaha mainhowsen waxay u taagan tahay inay ka dhigto guriga meel diiran ammaan ah ayna dadku awoodi karaan booo mainhosen dr si aa u hesho adeegyo ay qabtaan oo dhammaystiran suuqa hanaford wuxuu udabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhowayn si wadajir ahna waa meel ka sii weyn suuq awxbadan ahaddaad jeclaan lahayd inaad barnaamijkan ama mashruucaniisii taageerto fadlan li xidhiir cori morrisey adigoo garaacaya aba ebir toddoa aba ax abo ebirabo aar